warbaahinta al-shabaab ayaa xaqiijisay dilkii inay ka dambeeyeen aabihii dhalay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xalay dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxa ay noo haysay wariyaha Farxiye Cabdalle Muumin. Ururka al-shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistay Cali Nuur Shuute oo ahaa aabaha dhalay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Colonel Xasan Cali Nuur Shuute. Xalay ayaa rag ka tirsan ururka al-shabaab waxa ay ku dileen gurigiisa ku yaalay degmada Dharkeeley ee magaalada Muqdisho. Al-shabaab ayaa warbaahintooda ku sheegtay dilka iyagoo sheegay inay dagaalyahanka ka tirsan waaxda amniyad ku fuliyeen dilkaasi loo geystay Allaha u naxariistay aabaha dhalay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maanta ayaa Allaha u naxariistay marxuumka lagu aasay magaalada Muqdisho iyadoo aaska marxuumka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya. Wiilka aabaha al-shabaab ay dileen ee guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsan al-shabaab.